intana soomaali u gelin horta soomaaliland imika waxaan u hayaa calayoho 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 babanaye ciidayda sudhani ciyaarbaa kumaad iman caradaad ku joogtee calabkabaa dhammaantii cawa u ogsooyey inta curadda ku go'ay ama cuud lagu huray markii aan cartamayeen cawda aanu jaraaye cadowgii xalaashaday dhiiggii cirooliyo culumiyo haweenkaba cadil weeye eebe mar haddaanan caawaba cabsiyaana qabino nabaadkuuba caweeyo ciil tiire ayaatee cadow kugu ma beegsaadee cisigaa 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 cisiga kululow abid cisigaa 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 cisiga kululow abid taasanu haya.